fadhigi maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxaa mudanayaasha golaha soo horyimid guddida furista ururada siyaasadda ee Soomaaliland, kuwaas oo goluhu ansixinayay. Galfadhigan oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland isla mar ahaantaana ay ka soo xaadireen 96 mudane ayaa waxaa mudanayaasha golahaasi loo akhriyay suufiyada xubnaha guddida furista oo dhammaa 7 xubnood. Xogayaha Cabdirasaaq Sacuud ayaa la ayaana mudanayaasha la wadaagay suufiyadooda oo dhammaystiran. Maxamuud Ismaaciil Xasan Bade wuxuu dhashay 1961-kii, buluc ku dhashay, wuxuu ka baxay jaamacadda Lafoole, digrii ka qaatay physics and maths 86 1990. Xalana teacher training buu ku soo baxay 1982. Dugsigiisii dhexana wuxuu ka baxay elementary international ba caynabo ka baxay. Wuxuu ku soo shaqeeyay macallinimo, wuxuu ka soo shaqeeyay private business, wuxuu ka soo ahaa maamulka high schoolka layaado Cismaan Cabdi Cali ee Burca ku yaala. Wuxuu ka soo shaqeeyay meelo badan, wuxuu ahaa xildhibaan buu ahaa ka ahaa 1997 ilaa 2005 xildhibaan buu ahaa. Ana Saciid Maxamed Cudbi inuu ka mid noqdo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, alla mahadle Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu akhriyaynaa Saciid CVGC. Saciid CVGC aad buu badan yahay, waynu soo koobaynaa. Saciid wuxuu dhashay 1959-kii, berbero ku dhashay. Shahaadooyinkiisa waxaa ka mid ah LLB Bachelor Degree uu ka qaatay New Generation University Hargeysa, Master Business Administration and Management California State University ayuu ka qaatay, Master in Business Administration, Master Business Administration wuxuu ka qaatay Finance and Accountant Camud University, kulliyadii Soomaaliya wuxuu ka soo bartay Engineering, Master Degree Law wuxuu ka qaatay Advocate buu ka ahaa Somali Lawyer Association, trainingada soo qaatay way badan yihiin. Intaasi kadib waxaa la gudagalay ansixinta xubnahani guddida furista ururada siyaasadda Soomaaliland, waxaana golaha wakiiladu mid mid u ansixiyay xubnahani. Kaliyata waxaa la ansixiyay 4 ka mid ah 7 xubnood, halka 3 kalena dib loogu celiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isla mar ahaantaana ay ka socdeen xisbiga kulmiye. Waxaa xusid mudan in inta ay socotay ansixinta xubnaha guddidani uu halkaasi gacan ka hadal ku dhex maray xildhibaanada golahaas oo kala taabacsanaa in la ansixiyo guddidani yaynaan la ansixin. Xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu gabi ahaanba ka soo horjeeda ansixinta xubnaha guddidan furista ururada siyaasadda ee Soomaaliland, halka kuwa xisbiga kulmiyana ay cadaadis xoogan ku saarayeen mudanayaasha golahaasi in hore loo ansixiyo guddidani. Si kastaba, guddidan ayaa 4 ka mid maanta ansixin, halka 3 kale ay soo haray oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddidaasi dib loogu celiyay madaxweyne Biixi. Cabdirasaaq Oome, Kalsan TV, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.